odayaasha dhaqanka Beelweynta Hawiye ayaa taageeray go'aankii ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, isla markaana uu ayiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxgaradka Beelweynta Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay in go'aankaasi uu yahay mid ka tarjumaya maslaxadda ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadyowga reer Muqdisho oo maalmihii la soo dhaafay ay la soo gudboonaatay xaalad aad u adag. Imaam Cumar Macalin Abshir, Xaashim Maxamed Cadow, Garaad Aadan Cilmi, Nabadoon Macalin Maxamuud Cali iyo Garaad Cabdiqani Nuur Xasan oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ay si weyn u soo dhoweynayaan dhammaan mas-uuliyiintii iska xil saartay badbaadinta shacabka ku nool Muqdisho oo iyagu bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda. Waxaa shirkani maanta yahay wuxuu yahay waa soo dhoweyntii go'aamadii xalay ka soo baxay maamul goboleedyada, maamulka maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda iyo gabangabadii madaxtooyada warkii ka soo baxay oo annaga qalbigeenna iyo dhagaheenna aada ugu roonaa warkaasaan soo dhoweynaynaa. Magaca Hawiye markii la yidhaahdo waxaan halkan ka taageerayaa dhammaan mu'ayid iyo mucaarad intaba, sababtu waxaa weeye waxaa laga dagaalamayay oo buuq ka jiray oo dagaalku ka jiray waxay ahayd labada sano. Ilaahay baa mahad iska leh, raggii gartay kana soo celshay, meeshaa ka soo celshay ayaan mahad celinayna walaalayaal. Haddii kale waxaan weeyaan nabadaanaas luwale, nabadaan u hiilinaynaa, nabadaan u hiilinaynaa, nabadaanna deeqda, nabadaan maxaa tiraahdaa inugu filan. Arrintaas waxaan isleenahay maslaxa la biday waa uga mahad celinaynaa. Dhiig joojin bay ahayd, waa ku faraxsannahay, waa ka mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waana ku garab taagannahay madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada ee arrintaa ka shaqeeyey. Waxaa noo muuqata tanaasul weyn oo loo baahnaa in la sameeyey oo dhanka siyaasadda ah. Waxaan ugu baaqaynaa laba fariimood aan meeshan ka diraynaa. Mid, waxaan isna bogaadinaynaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka oo maantay dadkii imaatada ahaa ee shala qaxay ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay ka qaxeen ciidamada qaranka ama amnigana ku amray inay xeryahoodii ku laabtaan. Waa tallaabo labaad oo yididiilo leh, waa soo dhoweynayna, waana uga mahad celinaynaa. Dhammaan go'aanka ay gaareen aadaan usoo dhoweynayna, waan bogaadinayna, waa soo dhoweynayna, waana taageeraynaa. Taageeradaasna waxaan u haynaa si aad iyo aadan ugu taageersannahay, sida ay dadku ugu farxeen baan annaguna ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa arrintaas. Waa geesinimo weyn arrinta ay shala sameeyeen, si wanaagsan baa dadku ugu farxeen. Waa aad bay magaaladu ugu degan tahay markii ay maqleen nabadda ay qaateen baarlamaanka Soomaaliyana. Waxaan leenahay soo dhoweeya arrintaas maadaama ay tahay dan weyn oo Soomaaliya oo dhan dan u ah oo aan dagaalkii uga baaqsanayno. Waa inay madaxweynaha ka aqbalaan, aan ku codsanaynaa. Muhimadda maanta annaga horta meeshaan aanu isugu nimid laba qodobo weeye. Inta kale oo dhan waa iska farxadda unbaa nala tagtay. Labada qodob oo ugu meeshaan la isugu yimid waxa weeye, runtii warkii farxadda badnaa ka soo yeeray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo aad iyo aada u qiimaha badnaa, iyadoo dadka tiiraayan badan ay ku taagan tahay, warkaas in la bogaadiyo, la soo dhoweeyo, la taageero. Horta midda ugu weyne middaas weeye, iyo intii kale oo mas-uuliyiintii kale oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad meeshay joogaan ba ha joogeen la qaadatay, ayagana sidoo kale in loogu mahad celiyo. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa go'aan mideysan ka qaatay arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo go'aankaasi sidoo kale uu qaatay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana uu soo dhoweeyey. Waxaana ayiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in maalinta Sabtida baarlamaanka uu dib ugu la laaban doono arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan go'aankii ugu dambeeyey oo xildhibaanadu ay meel mariyeen iyo sidii wax ka beddel lagu sameyn lahaa. Zakariya Axmed, Wuse TV, Kishabeelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.